kulanti wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena xogta shiine ee ku soo gudbinno warbixinada ugu dambeeyay ee arrimaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan ku soo gudbin doonaa dalka Turkiga iyo dalka Britain ayaa galay heshiiskii ugu weynaa ee iskaashiga oo ka kooban dhinac kasta, dhanka militariga, difaaca, dhaqaalaha, iyo heshiisyadan oo neefta ku celinaya dalalka midooda Yurub iyo Maraykanka. Dalka Pakistan oo iska fogeeyeen dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa heshiis dhabarjab ku noqonaya dalalka Carabeed, waxay la gashay dalka Qatar, iyo warbixino kale oo dheeri ah ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenan xogaha dunida. Barnaamijkeenan xogaha dunida waxaan ku bilaabi doonaa bogga Pakistan ee Global Village Space ayaa carabi ku adkeeyey muhiimadda xiriirka Qatar iyo Pakistan inay ka shaqeeyaan sidii loo xoojin lahaa dhinacyo badan doorka Dooxa ee lagu gaadhayo nabadda iyo iskaashiga gobolka. Warbixinta ayaa lagu sheegay in xiriirka Qatar iyo Pakistan uu yahay mid lagu abaabulayo wadatashiyo siyaasadeed oo labageysooda iyo shirar guddi isku dhafa iyo weliba heshiisyo ay kala sixdeen iyo is-afgarad. Wuxuu tilmaamay inay jirto is-afgarad labada dhinac oo ku saabsan aas-aaska koox wada jira ee Qatar iyo Pakistan oo ka shaqeynaya ganacsiga iyo maalgashiga, halkaas oo ujeedadu tahay in la ballaadhiyo taageerada isgaarsiinta iyo kor u qaadida kalsoonida labada dal, iyadoo ujeedadu tahay horumarinta kobaca dhaqaalaha. Intaa waxaa dheer, heshiiska is-afgaradka ee ku saabsan iskaashiga dhinacyada dalxiiska iyo howlaha ganacsiga Dooxa iyo Islaamabad waxay isu keenayaan aragtiyo iyo hadafyo guud oo ku salaysan mabda'a nabadda, amniga iyo xasilloonida dunida, maadaama Qatar ay ciyaartay door dhexdhexaadin ah wadahadalladii Washington iyo Taliban ee ka dhashay in la saxiixo heshiis taariikhi ah bishii Februari 2022 oo horseeday in tartiib tartiib Maraykanka uga baxay Afghanistan iyo in maxaabiista la iswadaarsado. Heshiisku wuxuu dhigayaa in la sii daayo ku dhowaad 5,000 oo maxaabiista Taliban ee la haysto. Dooxa sidoo kale waxay marti gelinaysaa wadaxaajoodyada aan hore loo arag ee u dhexeeya dowladda Afghanistan iyo Taliban si loo sameeyo khariiradaha wadahadallada iyo heshiis xabad joojin ah. Warbixinta ayaa tilmaantay in Qatar ay la shaqeynayso beesha caalamka iyo xulfadeeda istaraatiijiyadeed si ay u taageeraan geedi socodka nabadda si loo raadiyo nabad waarta oo dhammaystiran Afghanistan. Pakistan waa mid ka mid ah wadamada ugu muhiimsan ee doorka muhiima ka ciyaaraya geedi socodka nabadda ee Afghanistan. Waxaa xusid mudan in booqashada wadajirka ah ee u dhexeeyay labada dal kaalintii ay ka geysteen xoojinta xidhiirka labada dhinac, iyada oo la xusay labadii booqasho ee Ameerika Qatar Sheikh Tamim bin Xaamid Al Thani uu ku tegay Islaamabad 2015 iyo 2019. Sidoo kale, tan waxay tilmaamaysaa booqashadii ra-iisul wasaaraha Pakistan Imran Khan uu ku tegay Qatar bishii Februari 2020, iyada oo la siixay heshiis isfahana oo ku saabsan aas-aasidda koox wada jira ee Qatar iyo Pakistan oo ka shaqeeya ganacsiga iyo maalgashiga. Intaa ka sokow, waxaa loo arki karaa in dalka Pakistan uu xifaaltan soo muuqanayo inuu kala dhexeeyo dalalka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigani oo dhowaanahan iska fogeynayay, iyadoo raacaysa waddo u dhiganta waddada uu qaaday dalka Turkiga markii salig military uu ka samaystay dalka Qatar. Pakistan oo sidoo kale diiday in ay la shaqeyso ama xidhiir la samayso Israa'iil ayaa u aragta fursad galaangal military oo ay ka hesho dalka Qatar inuu yahay mid aad u muhiim ah. Dalka yar ee Qatar ayaa loo arkaa mid saameyn ku leh dalalka reer galbeedka isagoo Maraykanka uu ku leeyahay salig military. Xogeena kale, warbixin lagu daabacay jariiradda ka soo baxda dalka Britain ee Carabi ayaa ka warantay xiriirka xilligani Turkiga iyo dalka Britain iyo sida uu dhoonta uga geli doono midowga Yurub kadib kala bixii boqortooyada midowday iyo Yurub oo soo idlaaday 1 January kadib sannado badan wadahadallo xasaasi ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson oo dowladdiisa maxaafidka ay ku guuleysatay in heshiis ganacsi ay la gasho Brussels, taas oo loo arko inay tahay mid aad u fiican marka loo eego halista dhaqaalaha ee ka bixitaanka Britain ee midowga Yurub. Inkastoo Ingiriisku uu wali sii hayo faa'iidooyin badan oo dhaqaale midowga Yurub, laakiin waxay doonaysaa inay xoojiso xiriirka ay la leedahay xulufadeeda soo jireenka ee ka baxsan ururkani Turkiga. Waxa uu muuqdaa mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan. Madaxweyneheeda Recep Tayyip Erdogan oo hardan ugu jira furitaanka aag cusub
oo laga yaabo inay daboolaan dhacdooyinka bariga dhexe Afrika, bariga Mediterranean-ka iyo gobolka Koonfureed ee Caucasus, sababtoo ah xisaabaadka labada dal ee xiriirka ay leeyihiin dunida ayaa u muuqda mid xilligani soo shaabaxaya sababo la xiriira isbeddelada juqraafi ahaaneed. Falanqeeyaasha ayaa la socda sida saaxiibtinimada danaha labada xubnood ee ururka isbahaysiga ee NATO, maadaama labada dhinac ay gaadheen heshiisyo is-afgarad ah laga soo bilaabo 29-ka bisha Diseembar ee lasoo dhaafay, taas oo ah in labada dal ay isdhaafsan doonaan dhinacyo badan oo iskaashigooda. Caqabadaha ugu badan ee soo food saaray labada dal ayaa ah in labadoodaba ay si adag ula socdaan midooda Yurub, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha. Brussels ayaa cunaqabatayn dhaqaale saartay Ankara sababo la xidhiidha siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweynaha Turkiga ee faylal badan. Britain ayaa heshay meel ka fog midooda Yurub kadib intii ay ku jirtay midooda Yurub 15 sannadood, taas oo ka dhigtay in Britain ay ku degdegto furitaanka aag cusub oo ganacsi ah dhammaadka sannadkii hore. Madaxweynaha Turkiga iyo dhigiisa Britain waxay kala seexdeen heshiis ganacsi oo xor ah, kaas oo sidoo kale ka mid ahaa dhinacyada militariga la xidhiidha, taas oo Erdogan ku ammaanay kuna tilmaamay heshiiska ugu muhiimsanaa ee dalka tan iyo markii la seexay heshiiska midowga kastamada ee midowga Yurub 1995. Heshiiskaas waxaa ka mid ahaa in la ilaaliyo xidhiirka ganacsiga ee jiray ee labada dal iyo in laga shaqeeyo, in la taageero, iyo in laga hortago khasaarooyinka maaliyadeed iyad oo la baabi'inayo canshuuraha dhoofinta. Falanqeeyaasha bariga dhexe iyo waqooyiga Afrika iyo Khaliijka ee arrimaha juqraafiga waxay aaminsan yihiin in dhaqaale la'aanta Ingiriiska kadib ka bixitaankeeda midooda Yurub ay ahayd waddo xoog leh oo ka dambeeya isu soo dhowaanshaha ganacsiga ee Turkiga iyo dalka Ingiriiska. Madaxweynaha Turkiga wuxuu booqday London bishii May 2018, wuxuuna isku dayay waqtiga in la dhiso iskaashi cusub ee Ingiriiska, gaar ahaan wixii ka dambeeyey aftidii Juun 2016, waxayna bilaabeen in ay si tartiib tartiib ah uga fogaadaan midooda Yurub, waxayna qabanayeen jagooyin ka duwan waddamada ku bahoobay. Britain waxay ka doorbidtay aamusnaan walaaca la xiriira xadgudubyada Turkiga ee arrimaha xuquuqda aadanaha sababo la xiriira rabitaankeeda saraakiisha in aysan wax u dhimin xiriirka ay la leeyihiin Ankara, maadaama ay rumaysan yihiin in eedaynta madaxweynaha Turkiga xaaladda dhexdeeda ay noqon doonto mid khatar leh, taas oo galiftay in Britain ay ka fogaato eedeymaha ay midooda Yurub soo jeediyaan Turkiga. Ra'iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Theresa May, intii lagu guda jiray booqashadii Ankara bishii Januari 2017, waxay si maldahan u sheegtay in danaha ay la leedahay Turkiga ay ugu horeeyaan sumcadda ka dhaxaysa Ingiriiska ee difaacidda. Tanna waxay si cad u muujisay Britain oo laba jibaartay barnaamijka maalgelinta dhoofinta ee Turkiga si loo gaadho qiyaastii 3.5 bilyan oo ginay sanadkii hore, iyadoo ay jireen dadaallo lagu kordhinayo iskaashiga dhinacyada tamarta, daryeelka caafimaadka, iyo wax soo saarka difaaca. Waxaa xusid mudan muhiimadda ay leedahay doorka Ingiriiska ee caawinta Turkiga si loo gaadho himilooyinka la xiriira soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Tanna waxay caddayn u ahayd heshiiskii Ankara ee Britain oo qiimihiisu ahaa 100 milyan horaantii 2017 si loo siiyo Turkiga tiknoolojiyada lagama maarmaanka u ah qaab dhismeedka wejiga koowaad ee wax soo saarka difaaca. Britain waxay ogolaatay inay ka tanaasusho xakamaynta dhoofinta si Turkigu u iibiyo diyaaradaha dagaalka waddan kasta oo ay doortaan. Go'aankaasina wuxuu shaki geliyay qaar badan oo ka mid ah xulufada gaashaanburta NATO. Walwalka laga qabo in Ankara ay u dhoofin karto diyaaradahani Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan ilaa heer qaarkood ay ku tilmaameen inuu ahaa isku day quus ah, Britain in ay saaxiib la yeelato Turkiga oo ay hesho saxiixa marka laga hadlayo ka bixitaanka midooda Yurub, dad badan oo Ingiriiska ayaa difaacay mashruucan oo ay u arkaan inuu yahay mid muhiim ah, maadaama ay u arkaan in waddo lagu abuurayo shaqooyin laguna ilaalinayo warshadaha difaaca ee Britain, gaar ahaan shirkadahooduna ay u baahan yihiin mashruucyada waaweyn inay sii wadaan. Xiriiryadani ayaa si cadcad u caddaa markay iftiimiyeen mowqifka Ingiriiska ee dhibaatada Suuriya. Maysan cambaarayn Turkiga sababtoo ah howlgalka guuga nabadda ee waqooyiga Siriya ee Turkiga kooxda Kurdiyiinta, mana joojin Britain hubka ay ka iibin jirtay sida Jarmalka iyo Faransiiska, xilliga oo Britain ay raadinaysay ka bixitaanka midooda Yurub in ay xiriir adag la sameyso Turkiga. Dalalka kale xubnaha NATO waxay rabeen in isbahaysiga u adeegsadaan
aalad lagu cadaadiyo Ankara. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa cunqabateyn saaray Ankara sababo la xiriira siyaasadeeda, halka madaxweynaha la doortay ee Biden uu sheegay inta lagu guda jiro ololihiisa doorashada in uu ka fiirsan doono taageerada dalka Turkiga haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha. Sidaa darteed, marka la isbarbardhigo mowqifka dalalka reer galbeedka ee xoogga ku wajahan Ankara, waxaa la ogsoon yahay in Ingiriisku yahay saaxiibka ugu dhow ee Turkiga iyo waddanka sida ugu fiican u fahamsan mowqifyadiisa. Xaaladdana waxay dhabaha u xaalaysaa saamaynta isbahaysi xoog badan oo labada dal mustaqbalka ah. Inkasta oo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo kor u qaaday sheekada Ingiriiska kadib markii la gaaray ka bixitaanka siyaasadda madaxa bannaan oo aan ahayn wax xadidaad ah oo ka dhimaada Midowga Yurub, waxay u aragtaa Turkigu inuu yahay saaxiib ku habboon Ingiriiska iyada oo la tixgelinayo muhiimadda ay leedahay juqraafi ahaan ee u dhow Midowga Yurub, Bariga Mediterranean-ka iyo Bariga Dhexe. Ingiriisku wuxuu raadinayaa inuu adeegsado fikir siyaasadeed si loo ilaaliyo saameynta uu ku leeyahay mandaqada. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson wuxuu horey u raadsanayay inuu taageero saameynta waddankiisa ee siyaasadda arrimaha dibadda, isagoo adeegsanaya xulufada kale ee suujareenka ah sida Bahrain, halkaas oo saldhigga ugu weyn ee dhanka badda ay ku leedahay Britain uu caawiyo Britain inay u dhaqanto saameyn madax bannaan militariga Bariga Dhexe iyo weliba ka qaybgalka la dagaalanka argagixisada. Inkasta oo xidhiirka cusub ee u dhexeeya Ingiriiska iyo Turkiga uu sare u qaadi karo cadhada dalalka Bariga Dhexe, maadaama Ankara tahay mid ka mid ah kuwa ugu caansan ee taageeraya Suuriya, Liibiya, fahanka mowqifka Ingiriiska ayaa laga yaabaa inuu qaato iyada oo loo aaba yeelin xulufada Mareykanka ee gobolka. Ingiriisku waxay aaminsan tahay in helitaanka iskaashi lala yeesho Ankara, Ingiriisku wuxuu awood dheeraada u leeyahay inuu ilaaliyo saameynta uu ku leeyahay meelahaas. Tanna sidoo kale waxay horseedi kartaa wada shaqayn ballaaran oo u dhexeeya Ankara iyo Britain, Bariga Mediterranean-ka, taas oo laga yaabo inay kaga cadhaysiiso Faransiiska, gaar ahaan maadaama Britain u aragto Turkigu inuu yahay xulufo waxtar leh, maadaama laga yaabo inay raadinayso inay xakamayso oo ay saameyn ku yeelato marinada maraakiibta loo maro kanaalka Suez. Tanna waa qayb ka mid ah rabitaanka Britain ee ah in ay soo noolayso qayb ka mid ah maamulkeedii siyaasadda ee ay horey ugu raaxaysan jirtay gobolka, halka ay weli marti gelinayso joogitaanka militariga ee jasiiradda Qubrus oo Turkiga laftiisu u arko marin muhiim ah, maadaama dalka Greega ay sahiyaan Turkiga oo xulufo la ah Qubrus. Britain ayay u badan tahay in door muhiim ah ay ka ciyaarto siyaasadda arrimaha dibadda ee hadda, sida lagu caddeeyey heshiiskii ay la gashay Turkiga iyo Midowga Yurub. Labadaba waxay muujisay in si wax ku ool ah isugu dheelitirnaan karaan.